waxaan jeclahay aad odalo in ka qaadatan halka ka qaadin jirteen ee wanaagsaneen roorki wanaagsaneen ka qaadan waxaan ki jacab oo soo jeedinaya boorama news nala qabsada la qabsada ya waxa weeye dalka meel leenahay haday meen hi Soomaaliya haday Soomaaliya ku darsanayna inoo midaysan oo awdal iyo galbeed iyo baraka lehayn ayay la xisaabtami doonaa oo inoo meedanteena ma tahay danteena ma aha inagoo midaysan waxnahay inoo kala qayb soo xamaan noqon kana walaalayaan haday wakaas dir uu qoyaa tahay maxaa lagu siiyay kontaniye sideed buu qoy leeyahay baarlamaanka 207 baa weeyey meel bay naga badan waa qayb sanaantiina waa kuwa iska horada iska yaacay iska yaacay doonta ay wax aad ka magana saayaan qurska qaatay inagoo qarana sidii lixda keeban maanta xisaabtayna walaal insha Allah taala hadeen doon hayna hoosay noo digina laba dalbeen ahayn laba dalbeen ahayn ma yihiin gobol ma yihiin inay ka horeeyay anaga inay ka horeeyay inaga ka tacliin badneen inaga ka dhaqaale badneen inaga ka ciidan wanaagsaneen askar booliis buu haasiyad baray markay noo ciidamada ahaa ilaahay jiray sumuun baa loo jiray markaas ciidanka loo direeska loo bedeli maanta waa aragtaa fari kama qodna faanole Soomaaliya arinteedu way fogtahay intaas oo dowladooda gacanta ku haya mid kasba interjis weeganaya haduu ka waayo jiidiya yarkan loo sabciyana waxaaba haa sabciyana soo xidhay Sooma ana tuusan soo xidhay insha Allah salaam aleekum gudoomiye sabtad boorma news warbaahinta kala uga dooratay maxay tahay gudoomiye salaadii gudoomiye waxa weeye ha waa wax yar waxa ma idaa gudoomiye dadka loo shaqeeyo waa miimsama Soomaaliland cadaalad laga helo dalba cadaalad kooda nolol ma ogolayn adu arab cadaalad walaal haye qismiga cadaalada sariirka ya weyn laakiin weyn u gaadtaa goor ma cadaalad jecshaad goor ma goor sheegashay haye.